Abi so le ki makana ku sta gawra lo. Ya. Halka sta gaaye. Ey, o so ar leo, ar leo. Ma la furba runa samanta dhono idu ma soo fulubise. Waal heede, xafadaad gasha. Ha. Wala. Magaca. Aniga. Ha. Leila lugu dhada. Digabigaaga. Noo nin babri guuri. He. Ni sheekha. Hmm. Ba yiri ku wax ku riyoode. Adigo inan leeli la gursaday oo caso ilkaan yar madu waan garsan nif sheekha suulaal waxa saadu diirad ku eegago culimada qaar baa moogtay walaa waqti baa culimada qaar baa la arkaa moogtay waan garsan tii markaa intiibad noqon saal marayna adare hadii arinka ka war dhabayno riyada hadii dhabay sheekha hadii riyada rubeyna ka war aan ka jirsano war riyada rumowdo horta markaa horeba ma jirtay adiga kubul ma wax iskaga ka yidhaahdo aaminaysaa May meelani ka weyne TikTok tabare haysi wote macna dadu sheekh mar riyooday war dadka nafta leh habla reeraha la hadana tigle yaan habla reeraha been u sheegin oo tigle maxaa lagu guri oo maxaad oo taakariyan baad oo taay na xadde dadku min ma dooy war nin dad doonay ma tiglan doonay ma tagay sabash waay soo fuladay xaq xaq sa mi wareega ana maskiir su halay nin ma doonay adu dad aan doonay ma tiglan wari wari ha war hay xaq ma tagayaad iska joog dad shaqaysanada kun baa ku dhana hablaha reer ku mashquulsan tahay war hay kun baa sax wanaagsan war hay baa shaqaysanayn waxa galay waqtiyada ma tagi wixii 2000 ku siin halka hore nagu tuuray waxa galay socotaadu halka hore ee suuqa siirooga ha ma qabray siirooga war daru markii hore waxa 2000 kaasi siiye oo adna ma nacaad war raacda isku bedelay anuu waal ma yaanu tiglaa noocaan oo kala ma raace war naam maxad noon noocsa hablaha reer ayaanu soo lugoynin maxa oo tiglaan maxaa lagu yiri nin ma aha ragnimo male war ma aha nin da tagle hadaa waxaan marka nagu yaala waxay lacagta lacagta ka yaala garku na wallahi dursay shu shaqsa wallahi war tiktok ma waxa ma dhan laba kun oo jacaytaan uma biin kara yade na kale kale war hada karo gaadho ma wato aniga suka xarifre war na aniga maxaad iga fahsantay saasan ku socon yahay dandaru waa wata dandaru garish bigu jiraa digi laba kun oo islaam ku kale saa u rasay jacayl laba qof oo ilaahay u sheegsin maxaad kala kicin saadu warna tiglaatay waxaad la sheegsan saar oo socor marka muxuun baad ka shaqeyn yariyana ku ridina oo socdaas war dibash waa gaadho waxaan daasad la wariyay weyn sad gaar moose hor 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 baasho ciidan oo sadiga lugu yaraa tahay ku raacda aniga ha rimi li fahmiye tii waxa wato mid baan wariga bayeera la darwa ka raacay wa sasa ku gogosh suu ninka gaar go'tan yiri miis walaal baad karkar baad saarat nolol baad ku jirtay maana la war gaasay salaam wad dhameysa ta ta beer sheegna britaal la laam gudamay ku qabanays rogo ku fahmi ro suu oo baasho wa baade wareergina wa kuwaare wareergina ku yimid taagana madina marisi oo israacna walaal yiri kaalay lama kana raacda waareeto tigla ma aan tan tigta saarana shaar ku jacatay aan u hurgufi laha anaba adiga oo dhibsan raacay la ilaahay wareeg laayn dabe laayn dili waxa aad ku tahay laamiga dabe laamiga waareeg tigla sawanin ku laage waare ya ma dibad waxa ugu diri maxaad naagta u xasan shaarkaaga jacatad ka wad ka biin lahayd waxa dadka ka warray labada kulan madina ayay hordo hordo waan ku qalaan oo taaso kale laayn ku qaaday laayn ka taq wa firas hal gaar iyo ruuxa weel weeriye laamiga tabay samsaad nin gaar oo tixgash ee alaat wariyay u baashu weel walaadbe waan wariyay barade baashu weel ruuxi nin gaar oo toosay suxuuliye bal oo waan la tooglatay nin nagaan aqal bilow wallahi ila dumar markii la yiri waa nisa markii la yiri dhabeed nin ba gaar oo tii kulaad gaar yar ruuxan baa taayo maana waan ka khashafay ayuu jidayo ninka walu muhan kutte waxa uu rusaabo lacag walaa iyo runteedo imka gabigeedaba xalaali waxaan uruni garmeen wabaasho walaa bilay iska tagay wadu markaa nama ogolay ya tagayde new year la furun ba saa weeyaysa qof islaam gurigeedii si gariisay ma no fiyante baa ruuxa ma isla sheekaysan sama ta ma kaasi yeniyo ya ha kaasi yemaad hagaad naga soo fush tii halkaan soo fushay laa dugna fulle tiktok fushay war bror wallahi waxa maxaa ku dhacay ruuxay u dhacayni waxba dhacay maxaa xumi dhacay argabiga kuma saas ku iskula sheegaysan isay wariyay hee war bror sugan no sheego gaariga no baxti horta war heede hee waxaad inaad halka ka timaado kale maxaa ganji bay taksi bararay maxaa siya war waxa cadda soo maanu soo xamarsame soo digi aad u shaqayn jirtay maanta ma niyadii kaga yartay niyiil ba qalbiga dhex tinaar maxaa dhacay waxaan helay waxa ka tii anagu nagaa game meshi hagee hagee de hagee hulbada hulbada
waara du ka baho nagee meeshi nagee niso mid kale ma haday tu wahi dayno shay wax dhacay ha mitay bad ka tabi ari tu biiri do ma kama galin ani way way qof ka galbado hanu niso waara inaad me wax dhacay ma taqaana gaar baan ka soo taa tik ba ma hayna deere baasha may deedi niso ku rawe war kale ha af Soomaaliga wadahay ku adag sabab lagu fahamsiiye wali ga muruq kuma galin muruq muruq baa afki ku yar jirta muruq u ka baxaysay wad ilaahay ba ka saaray ka baxaysay ha wariyey kale dhigiso inaad raadhe gabadh baa soo halkan de soo raacday ma gabadh baa soo fuushay ha oo ma aha ku dhay gabadhii meeday la sheekaysan sayn qurux badan baad la ilaahay ma doot tiglaaba gabadh la sheekaysan oo tulu muqab waxaan arab kaaga war tiglaa tahay waxaan gaari ma aha kaariyoon weeyaan ma iskaga tagnaamso na kaayni madiga kan la jigaa dalka soo galay waan lagu soo macaaneeyay la jileenay la wihi ku wadanay firuuse iyo wasaa u taagtaagan oo marsheets buu wadanay anaa waan kaariyo waan wa kaariyo inta eegu sangareysay tahay u sangareysay tahay eeg ma ma war yahay inuu buu buu daa la ilaaha illa allah hadaa fiiru dalkaaga wuu joogi lahayd anaa dalkayga xusid inuu leeyahay bantay ma te kaariyo buu gabar ku dhayn shukaansanaysa dumarka islaameen muu ka lugaynaysa uu mu gaar qaliyo shukaan darbasan si ma shan kuna shan tukun ku dhoftay ma aha meesha ku dhigtay kaariyo ku saartay tiwan xugsay la ilaaha illa allah aasoon biirama ku tira gabar buu shukaansanaysa wiiga dagtay wareede malaga dib ku nugu leeyahay gaariga ugu shaqayn maayo waa taasatay ma naf u leeyahay ma gaar la ilaaha ku dib leeyahay allah alla bishinka idilin war kale wala leeyde ma gaarta gaariga war kale he managa nuloo gaado ayuu budubaaru sawshan kun ma aadi hadal sawshan kun ma si aadi hadal ii taa toban kun buu siisan leedu gaari ka dhokate dada dada haa weeyaa walaal liible saw orod kala baate taan la dhusa waxa badayne wareere dadkan ilaa hormad iyo walaal bilaato la ilbrat ruuxa ma ibir yaabaan ugu fasax yaabe birta walaal inaan ونغيبو ونغيبو بعفو شو تكتبو بعفو